ورحمة الله وبركاته. أمة الصومالية وان السلام يا ميل كسي أدونك تعالى دوك تشوكتا وان صوك المر دويد، لكن هذا أنا وان كبحي قرر على هذا أرين يربان ويربحي حتى مر لبعض أيام كسو نقضي دمان أمة الصومالية مش الله لي الدنيا دافد مش كتشوكتا وان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيان لي هاي بسنكي ألفك هل كان جلس صعود هاي صوكر إن بلوغو الدنيا هل كان جلس صعود خطك جلس صعود قنعية وانكو سلامي وانكو سلامي ولا الكي أمد الصوماليات أيان سلامي يا ميل لالي ميل يمر لواد بانكو سعوني خطك ويقو قويين ولا يا الوايد السلامي هل كان وحان أصفر استعاوة أولا ما هاد نقوين إلهي أيام ما هاد إسكاله إنا نسو مالوين وما هاد عليو مال كستي الدنيا دك تشوغان با واد ما هاد سنتين بان دين لاي هاي وحان دوني إنا نكاهد لو موضوع شيخ مكاوي إيه آد أيام هم بدي فيسبوك هاد داد بريهان سدح دان بري آد كم مقليسين أرن تيدن أرن إلا 20 سنة ولا 20 سنة ياه أرن سو جيتا ما يسو شرطي أي أهيد لكن ده هذا الكيس هذا ضدكو صومالي وين ده انت طلقة انت جارك هي وي اكتو وي تقاني ده انت كلكو عصب انو نوحاني هدا ولا ليال السكين شاقو مكاي ولا شي ايان هاي ولا شي سأل كوين ايان هاي شمس دين مكاوي ولا شي ايان هاي ما هي نبتدي ان اديرتي هدان ده ولال ضدكو يعني ولال ولو دي هاي ومد الصومالية بوا ولالو لكن وحنا هي أنا أبيه لحم ودمي جوي أباه يا دل جبدون أنا إنه جبدون بان هاي أنت إتقان وإتقانا أنت كلنا برشو ونكسن أيان لي هاي مركا عدان أرماي جان كهدلو يدنا هميش أصفر يستي ولا ليال هرتوا واني دو السلام يا بقولك وبقولنا ويدين مهد علني يا صومالي وين تأوك عدي شيخ مكاوي ولا الكي يا إيه كدي دي داي وين كايري أبون كاه مسكين كاه أن إنه مدة مساكين تو أدي جمع هنا دلم يدي أن حمان من اللي جش شيء يا أو أن دبعت أن لغو أرجع سوق السمين عيا عاد إيه عاد إيه يعني دي جمع هاد علني أنت كهذا الشيء إيه أنت دلم جن عبا يا دلم يدا لغو كعاي أو قيف تود يا إسوا مالي كل رقمتي الحمد لله شكر بهر تلاي هم ميديا هان على هلاي لأنه تد بدن باشرو دل من لو هي أو دل من لو جي سناي أو ميلو كهلو يميلو محيد وحقده ون من الأوجين كرياك ولا يسكت حرنا يعد ما أوجين لكن ما أنت الحمد لله رب العالمين إن أمد الصومالية ما أنت اسمق ليصو نكي بهل كان سمي حضان قرن أيه والله هدية بانسين لهافا مركا ولا ليال وحويان ان ارنتان ايان دوني اينا نقود قلو ارنتا الا اي بلو قيدي حتان دهو ايدين قارسيني يعني دواقة بينو قبرية حتان الا 20 سنة وحي صور دعي ان ايدين بلابو لكن ولا ليال وحا شرتي ان انيق اباهي اللي دلي سغاشن اي اللحدي بشي الحاد أي أبو سابه اللي قد لي وحنا الدليل نمان أنك طولك يا أه وأنك إهل نو شاكتا وأنك دن نوغو حيقان اسكو ضدنا هاي أي الدليل هدي أبه الدليل وأرنتا سأي دعضي أنو أبه يرتوا وويني وانا للدليل عرورتا يدن واو ضيري راين مكاو هدا أدو تشيدان أركيسان مالنتا تدبتشير أيوها وحو كل جرينا يمله عرض كعبه ده لأي 14 جري وحب كل أوجين وويلي رو أفرت من شرو عن عدنا محي هيدي دي عن محي هيدي عن ده دي نحتاجنو إنه عن استجو قر قادن كرينو عن دوت كران كرتان وويل كي جنن نوجوين ويل كهدا أتاي استدا دلي وح الدجال كهدا محي هيدي ده هدا سوء سبوني سينا شنشير أيوه شنسنو أيوه شري ما قرتين أنا كان نمو ولا ليال طول كيا أيو أهان نكاسي دلي أبا هي دلي وحبا كمان ناندهن
وهي ايا انتو قاده هبين مدو انت لو يمي ولا يرو يعني يوسفو قبضو كارد انتي هيسكا كان راعين لبضنين ما قرتي لبضنين هيسكا كان راعينه يوسف احمد وكتناسل او هي وحق قرد بوها دات كان دد نمدو هدا كبغورتي تول نمدو كبغورتي waxaan ku yiri wanaagu ka guuray aan daymika waxay doonaa samaynaya aabahay muusan ahayn awoowahay muusan ahayn ilaah u naxariisto maanta isna u dhinto iga hooseeya ya wuxuu yiri masa hadday tahay khalaas tolow idinkama gacan weyni wiilkiina waa idin sii daay maxaa nin lagu sii daayaa tolow soomaali weyne arrinta idinka idin barbardhigayaaye markii nin ninkiisi la dilay oo la yiraahdo ninkii saamax ya ninkii saamax wax kaa dilay oo wiilkaagii ama aabaha ama walaalkaa dilay maxaa la isku saamaxaa maqba la isku saamaxaa diya la isku saamaxaa la tiriyo waa kan walaal diyadaadu waa kan xoolahaagu waa ma garatay war walaal halka igala socohay soo garaacnina low samaaxti macleish khadkanu asaasakayga waan ku cusbana weliga leef bamaan soo gelina no halka igala soo hadal halkaas aad iga aragtaa waan u malaynayaa wiilkan magaciisa maxaa dhaha faahim yalla mise ma adri walaal halka igala soco bliis hay iscaajin naadir yaan naadir blog aad ku saarinay shiyaadi marka mag aabahay lama siin lagama bixin oo wehe looma keenin iyo waxa la keenay xoogaa yaro desu makaa u sheegay anugu hadda waxba halkaas saas u ahay kaasi saas u ahay xoolahaasi saas ahayd dee midna odhan maayo ma garateen in yaroo lacag lagu tilmaamo yacni maxaa la dhahaa jifi maxaa la dhahaa 30 halaad waxaynkaas wax la yidhi dee waa lagu qiimeeyey oo aanaanba arag annagu maanaanba aragba tii laftigeeda ayaa lala noqday tii la keenay laftigeeda ayaa iyagii ku baxday ma garatay oo maanaan arag ha ahaato caruurta iyadu way iska koreen aabbahay anagu waanu ilownay aabbahay wuu dhintay ma garatay haddaanu aabbahay weyn oo agoon noqdona 3 aabbahay lahaa ya cid ka hadashay amba cidda boo ka daba sangartay maysan jirin ragga aabbahay dilay dad baabal dhaha mag waddanka ama way ka qaxeen se hadda anagu u qaxnay oo nalooga qaxiyey umaysan qaxin way joogeen maxallay ku lahaayeen dhul bay ku lahayeen tukaamay ku lahayeen geerishay ku lahaayeen bal hadda soomaali weynay dhegaysta arrintan anigu soomaali ayaan uga sheekaynayaa iminka ma garatay inay ogaadaan oo la dareemo hadda waxaa la leeyahay ilmo gabdoon waa qaldan yihiin waa qaldannahay baa anagu iminka oo qaladka taanu ku leenay baa waxay tahay inuunu walaalkay maanta yaa uusan afaaraha uusan gelin ayaan jeclaa ma fahamtay laakiin dee maysan dhicin walaa waa la laayay walaa waxbaa lagu sameeyey walaa waa laga saaray dhulkay deganaayeena waa talo baanu niri ilmo adeerayaalo ayaanu niri yacni walaal baanu ka dhigano ehel baanu ka dhigano kana salaamino kana raacino kanaanu u tagnay soomaaliyey annaga maanta markuu wiilkayaga falkii uu geystay ay maanta dhacdeena heer waxa la gaaray ya guryahayaa ay laad ku jajabiyaan xaga soomaaliya boosaaso kulayl ka dhacaya ayaa walaalkay wax dilay waa laga maqnaa ma garateen oo lama joogin soomaaliyey waa laga kala maqnaa boosaaso carwa ayaa yimaaday dheen rag iyo dumar meesha la wada istaagay oo cayda oo camaasiirta oo facebookyada waxa la soo dhigayo oo nimanka suuradahooda la kala wado oo la kala yacni waa diyaabaysaa waxay dadku tol baa layahay ehel baa layahay dhibaatada dadka waa kala gaartaa weli allaa laysdilaa weli allaa mashaakil la kala galaa laakiin waa laga heshiiyaa war annagaba aabbahay soo annagii ka gamaanay aabbahay gobdoon 100 nin haddii loo dilo kamaan samreen gobdoon 100 nin haddii loo dilo aabbahay kamaan samreen mustaxiil haddii 100 nin inta lay keeno lay dhowo war intaana aabbaha intaa kaga samir kamaan samreen haddana waan ka samray maxaan kaga samray waa tol waa ehel waa waxbaad wadaagtaan ya anagu dadka gabooye lagu sheega ayaanu nahay ya kasii baxo gabooye 10 meelood ayuu kala baxbaxaa anagu qolada yifraha la dhaho ayaanu nahay walaal ma garateen
gabooye dadku way isku wada qaadaan Soomaali weyn khayr Allah siisay waxay wada dhahan de gabooye waanu wadano magacaan gabooye kanay laakin iyagu hal nin bay u yaqaan oo mar dhibaan bay dhahan warkaas waa ay waa midgaankii de kuwa qayb qaybtood baa dhahaa waa mar dhibaankii ki yar xishoonaya ayaa dhahda waa mar dhibaantii ama waa mar dhibaankii inta kale laakin waxay tiraahdaa de waa maxay ahayd waayo war waa midgaankii waa Muuse waa Tumaalo waa Hawle waa yacni waa la isku diray almuhiim khadka hadda umaan fadhiyo inaan gabooye ka hadlo waxaan doonayaa inaan anigu dantayda aan ka hadlo mar kale ayaan insha allah arrinta gabooye ka hadli doonaa inamada h waanu mahad celinayaa Bilaal Mustafa oo ku salaamay walaalo waanu mahad celinayaa inamada isu taagay horta gabooye ee maanta calan u yeelay aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa wallaahi ma fahamtay iyakun baa gabooye ka iskala reebaye anaa ibro anaa kano anaa sarreeyo war gabooyaad ka wada tahay koobiyo qabow cab haddii kii taxanaqo ya yibir waa gabooye Tumaal waa gabooye Muuse waa gabooye kulli waad ka simantiin Soomaali hal baa luuda taagantiin laakiin Soomaali waa dad sharaf leh baan ugu leeyahay wallaahi alcadiim wallaahi annakan dad aan caadi ahayn ah Soomaaliya haddii awl aysan waxba yaani de jahilnimo jirtay imika jahligi waa laga baxo dadkii baaba leh oo aan maalin walba biidiya ka daawada war maxay ahayday walaalayaal wallahi billahi waa la idinka gartan ay anaga baa isla wali kan oo kan matidi keero keer matid marka walaalayaal arintii saas ahayd ee dhacday ee aan anagu ka aamusnay ee anagu aanu tolkayo yacni ilaa iyo maantadaas 2019 sano ayaa ka dambeysay ee aanan waxba ka soo qaadin yaa ayaa anaga maanta markuu wiilkaasi falkii geystay yaa ayaa anagii naloo qaatay xaarin xasuuq dagaal ninka awood badan male laakiin ninka qofku markuu wax isagu geysto oo wax dilo yacni aad iyo aad ayuu u liitaa haddaad ogtihiin ba Soomaaliyeey walaa wiil baa hadli kara walaa gabadh baa hadli karta walaa nin baa hadli kara oo leesh maxay la hadlayaan dee adigii baa wax geystay inna iskama celin kartid shib ayaan anagu iska niri hadda annagaba aabbahayaanu la anahay laakiin waxaan horta ka xumahay inuu walaalkay intuu qaado dembigu wuu dhacaa oo qaladku wuu dhacaa oo waa la geystaaye oo dhibaatada waa lagu geystay inuu aabahay inuu walaalkay intuu qor qaato maanta ina yar oo aan waxba u geysan oo aan dilka ogeyn oo aan meel lagu dilay joogin oo isaguba ama naas kala siinaya ama uurka hooyadii ku jiray ama ina yar ahaa inuu intuu tago qor uu ku dhufto aad iyo aad ayaan uga xumahay waana dhaleecaynaya arrinta caynkaas aanu kuma raacsani haddii la isleeyahay maanta ina gubdoon yaa waxay u soo fadhiisatay inay walaalkeed yacni ammaanto oo ay tiraahdo sax oo wuu aarsaday la maha aarsi ma aha aarsi shaydaan baa isu geeyey ma fahanta iyagaa daldalool iska eegay dadku waa loo sii dul raacinaya waa aarsi uu kaga aarsanayaa waxaaso kale aarsi maaha aarsi waxaa la dhaha qofkii qof dila qofkii qof isagu dila ayaa aarsi la dhaha markaa dishid annaga aabaha iyo cilmi cabdituur wuu taagan yahay ma nairobi wuu joogaa mise wuxuu joogaa jabuuti ma kala garan karo ma garateen xay buu yahay wiilashuu dhalaa jooga oo maanta dee iyaga laala egba ama kaba waaweynba waay iyagaa la dili lahaa anigu kamaan cadhaysni imika haddii cabdifitaax imika la soo qaado xaqan anigu dul saaranahay waa ilmaadeertood haddii iyaga cafiyaan iyaga u teela xaqa in laga gudo aad iyo aad ayaan u jecelahay laakiin sorry maxaan ka xumahay Soomaaliyeey Sheikh Makaawi muxuu geystay baa meesha taala yaa Sheikh Makaawi yuu dilay Sheikh Makaawi yuu wuxu dhimay maxaa lagu haystaa Soomaalidu ishay iska tuurtaa ma la socotaan yaa gabooyana uuba ka sii xag jiraa iyo dadka iyagu muxuu Makaawi geystay yacni waa Sheikh isagaa ororda xilku kula tartamay meel meel buu soo istaagayaa waa nin wax bartay yacni kayf uu u dhacaa kayf uu saasba u yahayba allayla isagaa ka dhaqdhaqaaqaya waa caynkaasa yihiin suldaankaa la iska dilaa madaxweynaha la iska dilaa wasiirka la iska dilaa maxaa loo dilaa aano fulan baa fulan saas sameeyey waa shay qalada
وانا شيء اد اي اد صومالي دا قلط اوغو اه مكاو دقال كمان تويل كويل كدلي موسين شوغن مقالة دا قردال لدو ايو شوغي صومالي محمدي ما كرتاي ياه موسين شوغن مقالة دا ودن كا ماشا او وح كدلي موسين تاقنين بوصاصا شلكو كدعي اساقو مقالة دا قردال لدو ايو شوغي war soomaaliye waxaan idiin sheegayaa markaad rabtid aano inaad dirgudatid ama aad nin u dirtid ama walaalka u dir ama inaadeerka u dir ama kharash ku bixiyo tuhunkuna ku soo gaadhayo yaa waad ka sii tabaabulshaysataa xataa walaalka hadduu wax geysanayaad og tahay yaa waad ka sii tabaabulshaysataa xoolahaagaad meel ka dhigataa guryahaagaad ka kala diyaarsataa war mise waa been tahay kadaabad baa tahay halay dhaho haddaan ka daawadahay wuu ka sii dan urursadaa walaalkay aniga xoolihiisii maalkiisa yurubba kaga tegi karay intuu gabigaas wa sii dhoofaa buu halkaa ka soo diri lahaa oo dhihi lahaa warde khaariji hawshaada wado laa muusan ogeyn bangiyadiisi baa laga xidho guryihiisi baa laga xidho caruurtiisi baa laga saarayo naagihiisi baa loo bahalkii tumayo hooyadii oo xanuunsanaysa ayaa gurigii inta la qaaday waaran loo soo gooyey oo la yiri ma gashid waaye ay ku dhacday waxaa soo dhani waaye maxaa maata laga doonay maxaa birtu ma geydo xariim iyo naagaha iyo habraha iyo ciyaalka ma geydo birtu maxaa laga raadiyey maxaa looga hanjabiyaa nin baa nin dilay war isagii soo qabo soo raadi xukuumaddaad u shaqaysaa shaarka dowladda yaa cabdirashiid inaadeer shaarka dowladda ha noo soo gashan annagaa kuugu shubnay war maalintaad doorashada gelaysaan sawiradiina dhan waan wada hayaa ma fahamtay wuxuu yidhi walaal buu yidhi inaadeerkay hadduu guusha qaado buu yidhi ugama xumi aniga walaalow nin masaakiinta iyo dadkaa u adeega ayaanba ahayba maba kari karo buu yidhi hawshaana maba isku wadi karo mana ka bixi karo muslim islaam oo baahan markaan arko anigoo ka baxay baan doonayaa dowladduna waxayba rabtaa cid u taagan marka buu yidhi walaal anigu hawshaas walaalkay hadduu qaaday wallaahi tahniyad baan ugu diray halkana waxay iga soo gaartay cabdirashiid inaad tiri walaalkay waxaa loo dilay doorashada ayaan anigu ku helay laa qalad dadka hau fahansiin adna qalad hau fahmin shamsiddiin kumuu odhan yaa kumuusan dhihin shamsiddiin war u dil wiilka anaa kursigii layga qaadaye akoomadiisa iyo maalashiisa iyo guryihiisana cuna qabatayn inaa ku soo rigtid oo yacni sidii israa'iil yacni ay falastiin u qabataynayso dee kaa xoog weyne ah inaad tiraahdid dee shaatigii dowladda ay ugu jirood waaran intaa soo guysatid aad tiraahdid yacni gurigiisiyo baradiisi meeshuu joogo ma geli karo waa shay qalada waa haddii qaladka laysqabta weeyaan yaa maxaad ku haysataa shaaracaad ku soo qortay koomandi iyo suuraddiisoo aad tiri waa gacan ku dhiigle aan khadka kuu soo galay cabdirashiid aan ku yiri inaadeer yaa inaadeer way dhacday baan ku yiri walaal annagu wiilku way naga wada dhintay waa walaalkayo in xasan dheere diliddiisa kumaan farxin saan aabahay uga naxay ayaan uga naxay ma garatay waxaan ku yiri naadeer haddaad meel ku haysan soo qabo tiirka taag laakiin walaal makaawi khadka ha soo dhigin makaawi kumuu jirine hayaad ugu tiri insha allah walaal waa wada hadli doonaayo waa kaasoo khadka waad iga baxday dib waa u dambaysa xataa fiskaag ma iga qabatid 110 baan kuu soo diray masjid oon kaala soo hadlay oon ku leeyahay maxeeda kida kida iga qabo walaalo aan kula soo hadlay ma fahamteen in la iska gardarnaadano ma fiicina yaa dowladda Puntland yaa ee intaad qaaday waraaqaha waxaad uga keentay waan u malaynayaa dee Muqdisho aad uga keentay oo tiri waa kana liiso sameeyey shantan ninba walaalkay bay dileen cabdirashiid oo shantan nin ee walaalkaa dilay ma sheegi kartaa iyo meeshay ku dileen cabdifataax gabdoon ayaa wax dilay war aniga walaalka yeman baa lagu dilay hooyaday dhashay soomaaliyey hooyaday baa dhashay yaa isku hooyaanahay lix nin oo yeman ayaa yeman ku dilay cadan baa lagu dilay 4 bilood kamise maalintii wiilkaan dhintay mala bil kadib ayaa walaalkay la dilay ciddishay iyo cid ku soo qanjiirisay 6 sano joogaa lama yaqaano
ايه وان كفوغاني waxaa la yiri mala iyagii weeye war annaga dubnikan hana soo saarnaa kullaba qabiil baan ninkan annaka isku dadkan isku qabiile ma uusan dilin bal arrintaasna ma geli karaan waa nin ma dhibaanay nin yibiro wax ka galay male hooya isu keentay war arrinta lixdii nin ee dilay inta la soo qabtay ee yamanta ahaa hadda lixdii way wada socdeen way wada dileen nin baa baaskoolan isku isku jaray ku dhuftay looma dilin looma qabsan yaa dilay baa lii ninkan farta lagu wada fiiqo macaa isagii baa qortay ninkaasaa baaskoolada ku dhiftaa la yiri shanti kale oodaa laga soo qaaday war iska taga baa la yiri laanu may dilino gacan ku dhiigla maaha war kayf baay khamsa nin oo beyd waaxid ka soo wada baxay guri waaxid yaa oo isu walaalo shiikhoodi ku jiro yaa oo shariifkooda ku jiro aad u tiraahdeen yaa shanta ninba waa dilaynaa waa toogasho yaa waan tooganaynaa shantaba caalamka xaggee ka dhacday fiima abid lama soo sheegin nin intuu qaaday soo yiri nin baa shan nin loo dilay xaggee diintaas ka timaad ka keenteen shantaba waa gacan ku dhiigle war nin baa nin dilay niyahow dowladduna aday kuu shidan tahay shaarkiisi baad sidataa oo waxaad leedahay xil dhibaan baan ahay ma fahamtay cir iyo dhul baad ka soo qaban kartaa imaad soo qabatay shalay annaga soo qabanay adeerkaaye annaga soo qabsanoo keensanay maydkaa noo keenay annaga gaadhiga biyaysanay ragga iyagaa soo qabtoo keenay iyagaana sii daayo sharafku sii daynay inaga qasabteen naga maydaan qasbina maydaan dhihin yacni qasbi canna weeyaan inaad maanta shan nin dil aad ku soo oogtid aad iyo aad ayay qaldan tahay waad naga qaldan tahay hadday shantaa nin la dilo iska daayeen nin ina gobdoona ee aan arrintaa iyo hawsha aan ku jirin yaa ee aan dilin ninkaa haddaad dishid cabdirashid ama aad dishaan ayaa wallaahi masiibo qaran idinka raacaysa masiibo kale idinka raacaysa waxaa la yidhi soomaalida waxay ku mahmahdaa inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegay wallaahi nabaddu aad iyo aad bay u macaan tahay xildhibaan baa tahay dhirtii dhulku kuuma dhaqdhaqaaqaan sharaf baad iskaga soconaysaa laakiin sharaftaa kaa dhacaysa wallaahi daasadaha kugu qaylinaya haddaa qof aan qofkiisi dilinta qaadid aad ina gobdoona soo qabato kau ka siisid oo aabbihii weliba maqan yahay warannaka aabbahaya waanu ilownay mana aanay idinku soo daba qaadin annagu walaalkayana maana jecnayn walaalkaa dilo keefad cabdirashid oo annagaad shan tayada wiil ugu soo qortay oo aad uhaaran ugu soo goosatood ciyaalkan shaaracyada alcadaala uu ka midka yahay intaa shaaracyada noo soo dhigtid aad leedahay waraaqaha soo dhigdhiga yaa alcadaalan rabaa inaa isagana waxu sheego waree ina khadar farjarow yaa waxaan umaleya tarbiyadu aad bay adiga kuugu yar tahay waa inaadeerkaa waa ogna waa inaadeerkaa dee war miya ilmo gabdooniyo reer gabdooniyo reer carablaawe ayaa joogay yaa kurka ayaa aabbaha laga goyn karabay laga goyn kari laa markii aabbahay la dilay maxamuud xasan dheeraa taagnaa adiga aabbaha baa taagnaa cidinla ilalamay hadline yaa macnaha shamsidiin saa shaaracaad saa ugu wareejinaysa suuradihiisa maxaa kaa galay yaa oodu warada waynaadeerka waynaadeerka waan ognahay laakiin dadka waa la kala dhex galaa waa la kala qaboojiyaa dabkaa laysugu sii dhiibaa ma dabkaa laysugu sii dhiibaa annaga maynaadeerkayo ayaa sii daynayo wahay baa sii daayo iyagaa ina adeerinin lahaayo ina wadaye maad naga dhiig badan tihiin maad naga dhiig badan tihiin laa nagama dhiig badnidin nagamana geesisanidin laakiin waxaan idiin sheegayaa xaq darro ayaad ku socotaan ma fahamteen yaa yibrow yibraha inta kalena way ka aamustay kulli waan wada dhaleecaynayaa oday baa la yidhi waa nabadoona meelaha jooga dadku isku gubaa wallaahi wallaah xabad kama uu soo hadlin iyadoo wiil uu markii hore doorashada dhigtay oo isaga colaada iyo waxaa iyo waxa odagaasi laftigiisu ka dambeeyey muu soo hadlay odagaani waraa iga gaarsiiyey sheeri dhaaye billaa caleega gaarto ummadda soomaalida oo dhan asxaabay sheer gareeya fiidiyowgayga mid yar iyo mid weyn kulli ha gaarto ma fahamtay maxaad maxay hayday maxaad uga aamusteen baa idin leeyahay yibraha kalow
inagibana ummadan soomaaliyeedina ma taqaane intaynu u kala baxnay midayno in halka magacba waxay moodayaan yibir keliya moodayaan hal ninbay u haystaane ya war maxaad uga aamusteen maxaad u geli weydeen maxaad garta uga hadli weydeen seen si fiican inta uga hashana u keentano aad adigu gawaadhi biyaysataan maxaad ninka u soo qaban waday idinku wax dilay ya maasiya islaaya reer shermaarka iyo waayo reer gabdoon war reer dagaalo cid ugu dhow dhexdooda may gelin maxaad ugu geli weydeen laa maydaan gelin haddayda idinku gelin gabooyaha kalna xaguuga jooga walaa muusaa galay walaa madhibaan baa galay walaa cid gashaan jirin calowaha inta gabooye qurbaha joogta ayaa dadka wax eegtaba oo wax u qabato ka dhiidhide ya intuna hadda fiidiyowgaanay ku baraarugeen ma garatay marka leesh maxay ku dhacdaa la yidhi inaad arrintaa geli weydaan oo gogoshoo fudan gogol baa la fee laba wiil saddex wiil baa boosaasa ka or orday oo aan garanayo oo ila soo xirxiriiray khayr allaha seejisaahmalaha khayr baan leeyahay oo yidhi walaalayaalow intii beri joogtay inta yibir ee jabuuti ku nool ee hargeysa ku nool ee burco ku nool ee dunida dhaafiisa kala jooga wada ogmay soo gelin subxaanaka yaa cadiim wallaahi billaahi waa shay cajiib ah ya shay aad iyo aad weeyaan iiga cajibisay dee waxaan male mid naloogu midoobay waa naloo midoobay oo ba soomaali weyne mid kale idin sheegayaayo shiikh makaawi dadka iyaga annaga yibraha ayaa aad u neceb waa qasaba billaahi barhkood baan arki karin oo aan jeclayn oo inuu dhaqdhaqaaqo maxay ku maagayaan ma taqaanaa ya yacni karti buu leeyahay waa nin waxbartay waa nin diin leh waa nin magac leh waa nin waraabeosaa xune yaree foosha xunle jareerka wagbaa meel ba hayste kelibkaas ma aragtay boqol iyo konta jeer ayaa fiidiyowyadiisa la jabsaday soomaali weyn iyagaan la hadlayaa waad aragteene bal hadda walaalayaalow imise jeer baad aragteen shamsidiin gabdoon facebook uu leeyahay oo soo dhigay oo uu leeyahay makaawi waa layga jabsaday hadda hadda waa ugu dambeysay ayaamahan ya oo uu maxeeda facebookiisa la jabsa yaa jabsaday ma taqaana ummad kale maaha haweeye ma jabsan ma jeerteen maaha ciise maxamuud maaha ma dhibaanka kale iyo gabooyaha kale maaha waa yibraha iyagii baa jabsaday maxay ku haystaan maantana boytin bayba noqotay loo soo daba raaco waxa la yidhi ya wuxuu maxay ahayday walaalkiisaa wax dilay wallaahi mishin kii mishin baynuu helnay ya de aynu daba galno ya aan ku samayno inta isoo salaamaysa wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahy walaalayaal dhammaantiin qof qof iyo magac uga ma gaadho ma fahamtay ya ma arki karaan masaakiintan dadkaanu uurunayo iyo xoolahan ummadda ilaahay ugu dhiibanayso qof walba fiidiyowga intuu ka soo duubo ya uu dhahayo war ummaddaasay war waakaas ila eega oo u tirinayo hortiina soomaaliyay uu uga hortirinayo ayaa waxaa la moodaa malaa inuu dee yacni maalka dunyadii kale ay usoo dhacdo akoommada ay yacni dee ugu jirto ugu shuban tahay intaasaa lagu haystaa wax kale laguma haysto fakradation iyo futuradation iyo seebuu u furtay seebuu u noqday nin magac leh seebuu maxay ahayda ummadda ilaahay ugu dhex jira oo uga dhex baxay gabooye kayf ba waa yibrihii uga dhex baxay ba uga dhex muuqday ila lama yaqaane ninka la yaqaanayo soo caanbaxa ma arki karaane cudur bay qabaan cudur dilaa ah oo hadday arkaan qofkaasaa madaxa la soo kacay khalaas markaasayba dhindhintaanba intaasaa lagu haystaa makaawi wax ma dilin wax ma doonin wax ma dagaalin aabbahay gabdoon aabbahay gabdoon 20 sano ayuu lahaa agoonnimuu ku soo koray ya hay-ad baa wax soo bartay hay-adda masar ee agoonta ayaa qardho ku soo bartay ya qur-aanka maasha allah tabaarakallah yacni waxbarashadoo dhan ya jaamacad buu dhameeyey alxamdulilah rabbilcaalamiin tandiintuu dhameeyuu ka soo baxay qur-aanka uu saa u dareeriyay ila waa jaahiliine qur-aanka uu saa u day diidayaan ma arki karaan waa kayf buu shiiq u noqday ninkaan oo usoo dhahayaa dadka saayasa xaguu shiiqayaa mashidiin baa shiiqa war shiiqa dhihina ummadda islaama ilaahay taqaanaana ee xaqa ku dirirta ee xaqa u jeeda ee
انا واي وي وجيدان نينكا وناغيسي سمها ووض ايغان الهي واكا اندا صابي الشيطان باكا اندا صابي الهي سبحانه وتعالى امديسا خير كانوا هجاميه ما شر امه هجاميه والله ان يدها وري وا ويل يرو ولالكينو وانا كايرو كعيو عده وكعيو كعن قبطو تاغير خير الله سيو كودا بوكبو اوغيو كودا سلحسن بو اوغيهايو كي لغا قبصدابو امده او دحمرا او كي كجيران او امده الهي بو مساكين تا كو شارع مريا كيمل او ساعدي اي اوجيدان او موقته ولاليا سبحان الله هشو مان كي قد يريدين كي ممان سار بي لقضي هذا واح كال دون لا لغو معها شان تكال ما جرتو شان تكال إلا الرادين يا شاعتك الله قشري ما في وا مكاوي مكاوي عاو هدا يهلاني دلان بيش علان لها وا ارتاحيان لكن قسم بايت الله مكاوي دنكو حتى رادن شنبو ويلكي يقول دك ماي يا مكاوي كليا بقول نين او ريشر ماركاو دقما بقول والله بقول بو دقما والله قبدو شر النبط واسك الساحة لكن والله ان ايضا ساحنين او لدين او ايضا شاتي حرنانين والله والاسك السيبيا شارع الاسك السيبيا مكاوي نينكي وحق يستيح الله كانو واعب تفتح صومة ووالاركي نين عن كتش على يمل وجيس جا باي دلي يا هلا سو تاجو تير كالا كينا ولا ما في مشكلة حق على قد تشيني لكن واقر ما عاو هديش عبد الفتاح لا سهلة يا عبد الرشيد وعاو هدي لا سهلة عبد الفتاح علمي واد كينيسا تير كعلمي يا إسقى ولا هدو عجوز وتكو بدأ وساء وطه ما في مشكلة شركة لا يا شريط كما قصلا لير تكو بدأ هدو هيستوى كينيسا halkaas isaguna waxaan ku yiri lagu wada dilaya waan la kala degaya waan la kala irtaaxay waysan ahayn tolba leeyahay ehel baa leeyahay walaala leeyahay ma garatay ya arintaas gal oo ummada Soomaali weyn baa maanta galaysa khayr ilaahay ha siiyo ajr iyo xasanaad allah ka siiyo jazaakallahum khayr ayaan la miisaanka xasanaadka ilaahay hasi intii gabadhu ooyeysay ee intii wiilu ooyeysay ee xaqdarada ka dhiidhiyeysay yaa ee agoonka yar ee wadaadka ee miskiinka aan waxba geysan yaa maanta u soo kacday jazaakallahum khayr baan leeyahay fiidiyowgaana anigu iyaga inaan ugu celiyo ayaan u soo galay oo nagu shukriyo aan shukran dho ilaahay baa shukriya mahad iska leh yaa walbacdu mina ummadda soomaaliyeed aan dhaho waa mahadsantihiin Soomaali weyn oo dhan baa leeyahay waa mahadsantahay meel aad Allaah rii daafaa dunidaada meeshaad ka joogtaan intii Shamsuddin qowl iyo gacan iyo cod iyo fiidiyo kaga qayb qaadatay ee maanta in ummadda Ilaahay xaqa ay aragto tustay yaa ee tustay xaqa inay aragto yaa ee maxay heeday oo halkaas markuu naftiisa u yaabay 7 bilood ba arrintaasi socoto aamusna oo akkamadiisi laga xir oo meel kasta laga xir oo caruurtiisi ay silic iyo saxarid iyo naagiisa ay ku kala baadeniyo isagu yaa oo Soomaaliland magan galiyo u galay yaa Soomaaliland iyo nimanka durbahante waxaan leeyahay jazaakallahum khayr iyagana iyo Soomaaliland waxaan leeyahay khayr ilaahay ha idin siiyo wiilka ayra miskiinka magan galiyada u galay gacanta intay ku qabtan bidhaha kan nooma soo dhaafi kartaan miisaan ba intay u tagaan waxaan ku yiri ilaa inta daba dhowr askar iyo dhowr qabqablo way wataan ayay ka haysan lahaayeen oo dili lahaayeen baa halka joog ku toogan lahayd laakiin laa alxamdulillaah ashukr ilaahay ummad Soomaaliyeed bu meelo badhigay Soomaaliland ayuu u galay mar taaban kartaan baa lagu yiri mar noo soo dhaafi kartaan bartaas maca salaam waxaad u baahan tihiin haddaf khayr rabtaan tafadal baa liya tasharata noor dhaafi shirkiin ma karateen Soomaaliyeed marka Soomaalida soo dhan baan u mahadcelinayaa Ilaahay waxaan leeyahay khayr iyo ajir iyo xasanaad aan la koobi karin aydin ka seeyo waa runtii ya ana ugu dhow qurbahan jooga Saudi Arabian jooga waxba kama waxba ma awoodo walaalkay wala walaalahayga kale kama bixin kar diyo ana ba Saudi Arabia Saudiinto la yiri haddad كي شا كي إقامة دلي كي مهجول كا نفس بات كود التاقن تين باليد يا سيبا الله وضح السوق يا وضح كود بحيسان ودنك
lacaga dhimi laha haddaydan dhimin. Anakaaba na lagu haystaa waddanka, ma garateen? Waxba kuma awoodo, waxbana ma siin karo walaalkay, ma garatay. Laakiin oo kama bixin karo, waa runtii magta duris kama bixin karo walaalayaal. Ya, waa runtii hadda hadday dhaan magta halka noo sama ummadaana damiintay dee. Ya, uu dhaho warnaadaro khadka haysoo gelin, khayr Allah ku see, markaan ka baxna haddaan qaldana xataa ay toosin doontaay, hadda waxba ay sheegin. Xataa qaldana qof waydhi waa qaldanta haddeer. Koomidda xataa ani ma akhrinaayo, walle walle. Okay, kii isoo caaya, tafadal kaan isoo caayin, tafadal kii ka gubta, tafadal kii. Walaala inta samaha jecel baa ka badan inta xumaha jecel. Iyaga ayaa ay taageersan, inta samaha jecele wax dareemaya ayaan anugu la hadlayaa, lama hadlayo qof aan waxba dareemin. Marka ummaddaasaan u mahadcelinayaa, wuxuu haystana ma leh Shamsuddiin Makaa walaalayaal. Inanta maasha allah tabaarakallah ubax ee jidda miyay joogtaa, inanta Sacuudi Carabiya bay la joogtaa baa layidhi, wallaahi ma garanayo iyadana walaalo. Shukran baan ku leeyahay, jazaakallahu alaf khayr baan ku leeyahay naadir, ajir iyo xasanaad allah kaa siiyo. Sidii qiimaha lahayd ee aad walaal aad u soo maxay hayday, aad Makaawu inta u wareysatay maasha allah tabaarakallah, aad u tiri yaa magti walaal waa la bixinayaa. Soomaali weyn allah iska daayo, guul baa idin leeyahay walaalayaal. Wallaahi walaalayaal, waxaad ku taageeri kartaan walaalahay, walaalayaal ku taageera wallaahi. Ma haystaan, mana iska bixin karaan. Annaga waxay u dhintay adeerkay kale, magacooda lagu dilay, dhimanka hadda aabbahay dilay, aniga adeerkay kalena way dileen oo nabadoona. Waa qasama billaahi, 8 bilood baa ka soo wareegtaan ku yiri, annaga midaanu isku cidnahay oo adeerkay laftiga oo lafta jifidayada ayaa loo diray. Ninka aabbahay dilay walaashiisuu qabay, ma faanta ayaa loo dilay yaryaala gabdhan, anigu waa ka takhallusayaa, aday kuu hartay. Meheraddiisi intuu ugu tagay buu bireeyey. Waa labada nina noo socsocday, agoon bay wada noqdeen. Waa ilmo axmed food cadde, agoon bay wada noqdeen iyo ilmo gabdoon. Hadday soo kaakaceen ciyaalkaani oo agoonnimo iyo silc iyo saxariir ay ku soo koreen, iyo hooyooyinkooda waxna adhiga qalaan, waxna meelaha ay yacni mid walba waxyar ay maxeeda u samayso, ma garata ayay ku soo wada koreen. Way maanta soo kaceen, mid walbana markuu arkay ciilkiisa iyo cadhadiisa iyo sida uu maxay hayday, uu maxay hayday yacni uu ku soo karay darxmadii silcuu ku soo karay yaa, iyo wiilal aabbayaashood intay bariis ku soo koriyeen oo raaxo ku soo koriyeen oo furaash u soo dhigeen, isna uu derbi ku soo karay iyo silc iyo saxariir yaa, ayay iyaga shaaraciyada ka caayeen. Le, iyaga bay shaaraciyada kasii cayna, kasii haysta. War qofkan waranka ninka kugu dhufta baa la yidhi, iyo ninka kugu gilgila iyo maa daran. Waxaa la yidhi ninka kugu gilgila ayaa daran baa le, ninka kugu dhuftay wuuba kugu dhuftay. War ninkan aabbihiisaa dishay yaa, agoon baad ka dhigtay, agoonnimuu ku soo koray, adiga aabbahabaa ku dhinac jooga, adeerkaabaa dilay, awoowahaabaa dilay yaa, warniyo intaad ka fogaan karta ka fogow, aanaa ku dul saaran. Intaad ka tanaasuli karta uga tanaasul. Lee lee, 20 jir silic ku soo koray iyo saxariir, aad maxayna marba dhinac cuntada uga soo eegtid, aad u leedahay kan iyo kan, iyo maxayna warsaanaa tahay, iyo war fulaash, iyo reer gabdoon gaajo, iyo reer kalab sameeye, iyo waxaan shaaraciyada ku soo koray. Hadduu aabbaha ku soo koriyey, uu tacliin ku soo baray, da isaga agoon buu ahaa, agoonnimuu ku soo koray, agoon buu ahaa, darxumuu ku soo koray, silic buu ku soo koray. Walaalahay one date waxa wax ka bartay keliya waa Shamsuddiin, iyagana isaguna nasiib ayuu ku helo, Ilaahay baa u qoray. Hay-ad agoonta tiri waan badbaadinaynaa, waa annaga agoonta wax barayna oo wax seeno, masaari ayaa Ilaahay siiyey, iyo awowuhii Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyey. Yaa Faare Xasan Guray, Ilaahay ajir aan la koobi karin, Allah ka soo qabrigiisa Allahu nuura, isaga ayaa intuu qaaday yaa soo koriyey oo haystay, oo yiri maxay ahayday, geystay oo la silcay oo la saxariyay hooyo walba mid markii aabbahay dhintay, iyadaa ilmaheeda ka haysatay oo la soo korisay oo soo korsatay ya. Anigu waan weynaa, anigu wiil baa iga weyn keliya, inta kale waa wada yarri, anaa ka wada weyn, kan wax dilay imika anaa ka weyn, Makaawe anaa ka weyn ya, maxaa weynaanteeda ku taraa, naag baan iska ahaa, ina yar baan ahaa, laftigaygu dhoocil baan ahaa, dee naag weynoo markaa meel ku tumatay oo yacni dhan un baaban geli laha laftigaygo laygamaba maskax badiyeena, wuxuunbaa qabsan layo haddaan kari karo, xataa markii waan dhihi lahaa dee aabbahay waa la dileeyey oo waa disheena, agoontayada magta waanu ku korsanay, miiska naloo saaro. Laa
inay rado cilaan baaha ma fahamteen marka agoonta ciyaalka ku soo koray iyo silca war maxaad ugu gilgilaysaa dhafarada gacmaha ugu gilgilaysaa ee aad u jugjugaynaysaa le oodu caayaysa sharciyada uga caayaysa daalinimada intaa leega xagee ka timi dee waa 20 jir waa 20 jir waana rijaal dhiig baa ku jira wuu xanaaqay meel kastuu ka caayay meel kastuu ka waxeeyey waraaba sida abbaha laguu jiidayaan adigana kuu jiidayaay isu keenkeen maanaad jiidaysaa hadda meesha isugu keenkeen waa yahay anigu qurbahan ka joogaa laakiin sida uu warka dee markii dadkayaga maxaa dhacay ama aan ku wareystay ya say tahay saasa ahayd baa laygu yiri ana wiilka walaalka ee wax dilay alaan daa warka ma hayo soomaali maxamede wallaahi alcadim inaanan qasama baayat illaah yoom halow dhihin oo aanan meelu jooga maqal oo halkuu ku nool yahay halkaas ku nool yahay la yaran oo alaan daa dila aana war ma hayne ka waran waxa leey waaba lala ayee wallaahi dila aa inaana war looyin qabsadaa dilaa isagu baxsaya xiraya war ma hayno laakiin leesh xalaynin cunaha la qabtay baa la yidhi yaabay soomaali dhiijata maxay dhiijtaan baxaar hee amba isaaj waryaaka loo samacta khadkan ku jiraaye qof walba halka iga arago loo samacta ay soo garaacinina fadlan 10 jeer baa khadka naga guyseene marka walaalayaal walaalayaal waxaan imikaanugu hadda aan maxay heeday dee hadal badani baa leehaan ma buuxiyo soomaaliyey intaan hadli kari waan hadlay hataa sii hadlanu dee aniga waxaan loo yiri dee inay waxaan ka baqayaa dacartii 96 caloosheeda ku qasantay inaan soo tufo ayaan ka baqayaa marka inaan iska aamuso khadka ka baxo ayaa iga wanaagsan ya hal mid ayaan doonayaa inaan meeshaan aan ka dhaho cabdirashiid aanu sheego cabdirashiidow walaalkaa waa inaga wada dhintay ma garatay ya geeridiisan haddaas tiri waa ku farxeen kumaanaan farxin garab naga baxay ayuu ahaa cudud naga baxday ayuu ahaa booskiisa cid noo soo celin kartay cid soo joojin karta walaa isaga walaa aabbahay ma jiro aabbahay booskiisa micid baa soo buuxisay laa gobdan wuu dhintay de isaguna wacaynka wuu buuxiyey ilaahay samri iyo iimaan hakaas ayaan ku leeyahay horta adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo dadka tolkaba ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo ma garatay wuu inaga baxay innagoo dhan buu inaga baxay waxaa la yidhi waxaasi maxay u dhaceen lama dhaho isee wax looga qabtaa ayaa la dhahaa haddaad doonaysid ya in aad yarow ya wiilkii ya inta laguu soo taago ya aad leeda waan ku gamaa oo waa la ii dilayaa horta saacadda ilma gubdoon gacanta ay leeyihiin kuma hayaan ma garatay haddaa rabtid in laguu dilo aad leeda wiilkii baan ku gamaa waa la ii keeniya waa la ii dilayaa dowladdaad u shaqaysaa waad kaga xoog badan tahay adaa ka awood badan gaariga askar kaxaysee dhulka gudaheedasaa u afrub ka soo saar meeshuu ku jiro maalinka aad ka soo saartid oo aad heshidna ha isku dayn inaad shamsadiin inaad maxeeday ninka la dhaho cabdifitaax keligii aad tiirka taagtid waayo aanti ma qaboobin marka aad gacanta ku soo dhigtid waxaa la doonayaa inaad cilmina ya awowaha cir iyo dhul meesha uu jiro oo aad la waa ogtee intaa soo qabatay inaad keentid intuu soo cuno wuu soo cuno 26 sanuuba xay ahaayo noolyee oo uu ninku dili aan loo diline soo kaxay ee toogalaano ma hadhayso aanti ma garat haddii kale walaalow tol baa la yiri ehel baa la yahay walaalkaa magtiisi qaado annaga shalay magmaadna siiseen nama idaan siin 70 halaad baa la yidhi waa idinku dhiman ya 70-kii annaga eedka carara oo annagaa le inaan yar baa la dilay oo hadda soo kacay oo aana waxba idiin qabsanayna 70-kiina haysto magtiini intaad qaadatay magtaada ya bilaaye lama abuuro lama oogo walaale khalaas halkaa ku dami arrinteenna soomaali weyn maraysa gogol baan ku dhamaysan lahayn ee miidiyaha dhex ordaysa ya
haddii aydan waxaasoo dhan misimaa la duudubi lahaa gogosha ayaa lagu dhammaysan lahaa. Waxaan kula halkan doonaa baaq uga diro nimanka anaasta ah ee ibrahan u sheegaya. Yaa waxaa idin leeyahay, yaa arrintan kaca oo wax ka gala oo nabadoonnadii isimadiinnan iyo kuwan koofiyadaha aad u geliseen ha ka galaan wax oo labada dhinac muxuu nabadoon nabadoon ka yahay? Muxuu duqduq ka yahay hadduunu tolka qabanayn, hadduunu ka qaldan qabanayn, hadduunu kii maxeeday saxsan uusan u saxayn, hadduusan cir iyo dhul meesha la jiro laysku laayeen u ka iman? Ninka mas-uuliyadda maxaa loo saartay? Maxaa lagu yidhi inta camal lagu cimaamado oo koofiyad lagu geliya waxaa lagu leeyahay khalaas waa ugaas gebeel fulaan? Laa laguma odhan. Xilka dee waxaa lagugu dhibay inaad dadka ku kala dhex gashid markay dhibtaan oo kala timaado. War dhibtaas waxaan ku yidhi waxaa idin leeyahay ka geysta gacan, yaa ee maxay ahayday oo kala dhex gala raggan? Wallaahi waa afar baa tihiin, afartiina waa isku baaba'aysaan. Wallaah waa idin sheegayaa reer Galanow, waa isfahamsannahay, ma garateen? Intiinuba isku baaba'a, midba min maali aanaha u dilo, midba mid buu maalinta kale wuxuu leeyahay aano ka kaale xariimkiiba hadda isa soo socda dumarkii ayaa durbaanada tuka. Waxaan u sheegay reesha maarke low samactakum oo waxaan u sheegayaa reerahan war waynu kala joognaa oo nin baa nin dilay disheen, ninkeenna waa laydiga dilay, arrinteenna weli way socotaa, naagahaani yaan la isjafayn, naagihiina qabsada walaalayaalow, shaaraca ordaaya, koomintiga tuuraaya leef maan anigoo maanta waxaan kuri halka aan soo khadka aan soo galay mooyaane yaa gabadh intay soo gadshay ama ka hadashay ama koomandiye ka soo qoraan ma jiraan. Gabadhiina koomandiye nagu wareeriyeen guruubadiiba intay sameeyaan ay ka tirinayaan buraanburo tuurayaan. Wardee qabsada waa la iska celinayaa, laakiin waxaa laisleeyahay maxay ahayday yacniyaan maxay ahayday aydan dadkaas hadeer leh waanale waxbaan laga dilay oo dakanadu saarantaa laisleeyahay yaydan isagu waxna iska daaya ayaa la leeyahay yaa kayf qabsada hablihiinan baa idiiri. Haddii kale wallahi dumarkay kasii dilaacaysaa. Waxaa la yidhi nin nini waxaa la yidhi nin awr awr wadaana kaama leexdaa la yidhi nin ay naaga wadaana kaama leexdo yaa hadba dhuciiro meeshan koomendi qaldan intay kusoo qorto dhahaysa waa wareey waa la soo qabto fulaan marka la qabtaan naaxaya markaasaan dilaacayaa markaasaan kala jabayaa naa waxaad dilaacaysid bale tare haddaad tinifisaysaan laana lama soo lama qaban mid reer gabdoonna ma la dilo laakiin haddii la dilo wallaahi wallaahi South Africa ma aragtay sidiga loo gubi jiray ayaa laysu gubayaa ayaa idir ayaa laysu gubayaa haddii mikaba maxay ahayday aan dumarana la kala gaadhin oo la qabsan ma fahamteen? Warka waa idiin soo dheereeyey bay ila tahay. Waxaan sheegayaa xamaasad ana haddaan sii hadlo yacni dhib baa ka imaanaya. Marka Soomaali weyn waan salaamayaa meel kastay joogto, walaal mar labaad mar saddexaad baa idin leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakallaahuma khayr ayaa idin leeyahay walaalayaal. Arrintaas waad u jeedaan makaawi walaalayaal, yaa weli ma qaboobin? Yaa budlaan oonu ku dhalanay yaa oo aan ku dhalanay xundurahaygii ku duugan yihiin yaa ee aanu intaasoo dhan joognay yaa ayaa maanta waxa maxay ahday ba ayaana lagaga awood roonaaday yaa oo nala oo inta la qaaday maxkamaddii waaran inta nalooga soo gooyey yaa ayaa waxaa nala leeyahay yaa waa maxay ahayday muxuu ahaaday waa gacan ku dhiiglayaal shantaasiba ninkii bay dileen oo warqadna la hor waday. Warqareen looma qaban, wardood looma qaban, war lama su-aalin, war nimankii meelay joogaan lama oga, war dowladda halkaa ka jirta markaas waa qaldan yihiin ay dowladdaasi oo samacta ay soo garaacina ma idinka qabanaya. Marka walaalayaal nabadda barwaaqa idinkaga tegaya insha allah bismillaahi kariim. Waa walaashi Farxiye Cabdillaahi Yuusuf Axmed Farxiye gabdoon ku magacdeen magacaygu way sukunsh